waxa maanta isniinna lagu waday in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ka dhacdo munaasabad la doonayay in lagu soo bandhigo sidii ba looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha madarka ama garoonka diyaaradaha magaalada Boorama Aadan Saaq Axmed waxaana hawshan gacanta ku hayay ururka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolada Awdal iyo Islaan isla mar ahaantaasna uu gudoomiye ka yahay maareeyii hore ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland Xasan Cali Cismaan balse munaasabadani sidii la filayay uma aanay dhicin maadaama sababo aan la shaacin isla mar ahaantaasna bulshada loo sheegin darteed munaasabadan ay u baaqatay dadkii ka soo qayb galayay munaasabadan ayaa dhammaantood isugu yimiday barxadda madaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama iyagoona halkaasi taagtaagnaa waxaana dadku aad uga yaabanayay sababta kalliftay in la joojiyo munaasabadaasi Xasan Cali Cismaan oo ah gudoomiyaha hay'adda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha gobolada Awdal iyo Islaan ayaan wax ka weydiinay bal waxa sababay in la joojiyo munaasabadani ayaa waxa uu tilmaamay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaan rajaynayaa inaan marar kale oo aan maanta ka nahayn inaynu hawsha bilaabi doono haddana aan iskugu iman doono halkan haddii allah awoodayadna maanta waxoogaagaa yar ee dibudhacay ay nagu dhacay dadka runtii arrintaa ka soo jawaabay ee xiisaynayay inay goobjoog ka aadaan arrintaasi bilaabanto aad baan uga raalli gelinayaa waqtiga dheer ay joogeen adeedda ay joogeen iyo sidaa maratay dhowr qaarba xiyaar oo laga yimid halkan marka waxaan leeyahay raalli ka ahaada waxoogaagaa dibudhacaya dhacay waxaan ilaahay ka rajaynayaa maalin maanta ka qurux badan oo ka fiican inaynu hawsheenna qabsan doono haddii ilaahay idmo maalin maanta ka fiican inagoo wada nool oo wada caafimaad qabna oo wada goobjoog maaray waxay jirtaa marka farsamo la leeyahay arrimo kala duwan baa las odhan kara way jiraan wararka qaar waxay noo sheegayeen in aad qabateen hay-adda ashirda ee wadooyinka qaabilsan iyo idinka inaan laba mashruuc lasi garabgoodi karin balaanada maxaa ka jira runtaa wey ashirda iyagoo 7 sano aan ka maqan ayna waxba qabanin qalabkii ummadana haystaan qaarana ay ka ururiyaan waxna qabanin maantana iyagaa dacwada ayaa dhintaageeyey iyagaa loo aanaynaya runtii kumahayo wacad laakiin waan ku tuhumsanahay waa shaki dhanka kale mar uu telefishinka caalamiga ee Star isku dayay inuu wax ka soo weydiiyo amuurahani cidda ay quseysay oo kale ahaa maamulka gobolkani Awdal oo ugu horeeyo barasaabka gobolkani Awdal iyo sidoo kale hay-adda ashirda oo iyadu lagu eedeynayay in ay gacan ku lahayd joojinta munaasabadani waxa weeye bulshada in mugdi la geliyo maaha waxa weeye shaqadan hayna waa shaqay bulshadu iska leedahay bulshaduna waxay leedahay iyo hoggaan bay leedahay hoggaanka dhaqanka ayay leedahay marka dee hawsha ashirda waxa weeye hawl very transparent si alla si ay u horjoogsan kartaana horumar kale ummadda loo qabanayo anuu ma arko manaan arag markhaatina kamaan ahayn marka diyaar taan haynaya tii cid walo qabanaysaana waxa weeye waa isla midan waa horumar bulshada loo qabanayo wey annagu waxa la waxaan ka war qabna iyo waxa la waxaan horjoogsan ma jirto bu arin farsamo horta arinka maanta wuu jubna gaari laba shirkadood oo midna hore contract u qaadatay midna imika ay sili fulan tribaan imkaan wax ka qabanayna ba iskaga horyimi dabadnaanu badbaadan sami maaha maan joojin shaqa in laga qabto airport airportka shaqa waa laga qabanaya laakiin muddasii inay nimankii lacagta qaatay ee contract-ka markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan oo dabadna faceka labaad loo gudbo sidaan waan isla ogolaanay asnn qolada kale ee sayda ee maanta barbaashkoodii waan isla ogolaanay waan ka wada hadalay si bilaa turxaana arrintan inaan degdeg u dhicin airportka waa laga shaqeynayaa waa la dhammaystirayaa iyaguna waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galayay munaasabadii la doonayay in laga qayb qaato dhismaha madaarka magaalada Boorama oo iyagu sheegaya bal waxa ay indhahooda ay ku arkeen wadada intaa laga ilaa hargeysa qoladii maanta horumarka soo gaadhsay Boorama ayaa waxay ku tala jirtay in maanta la dhiso airportka iyaguna ay dhisaan hase ahaatee mushkiladda taala waxa weeyaan in aanu gobolkii dadkii waaweynaa aanay ogolayn in wax laga qabto
dakadib lugaya ee shalayto loogu talagalay ee qalab kasta loo geeyay ragii joojay maanta waxay ka daba galeen inay joojiyaan aan airport oo ruglidi la keenay oo adduunki la keenay oo loo talagalay maanta in la dhiso ayay joojiyeen marka mar hadii gobolkii dadkiisa aanu ogolayn inuu horumar gaaro oo aynu wax soo la soo baxno oo aynu airport dhisano oo aynu dikadeen la soo baxno waa nasiib darro weyn weeyaa waxaanu ognahay gobolkayga inaan horumar iyo waxqabad aan loo ogol yahay ee dawladda Soomaaliland oo goshay inay jirin waxa saaka ka koow ah airport-ka saaka lixdi arunmo kasoo kalahnay waxqabad iyo horumar baan rabnay waana laga horqabtay waana laga joojiyay markaanu waxaanu jecelnahay weynuhu gobolka hadaan nahay horumarkayagii 12 aan waris xawliga u shaqeynay inuu goobaab sabaxadeen noqon doono waayay wixii aanu qabanno waxdii lagu xurimanayo aad baan anagu ugu xunnahay maanta waxa fadhiixad iyo ceeb noo ah in intoo xilfad la bilaabay haddana maanta ay joogsatay ceeb baynu aragnay iyo fadhiixad baynu aragnaa haddana nahay dhalinyartii gobolka laakiin maanta waxaynu joognaa garoonka waxa lagu andacoonayaa biraha halkaa yaalla ayuu garoonka wax nimiyay wallaahi wabillaahi watallaahi inuu wax nimiyay garoonkaas laakiin ay gacan shisheeye ku jirtaa ama gacan dad kale ay ku jirtaa mudane muuse fiixi cabdi waxaan kaa codsanay mudane madaxweyne inaad gobolkan xaqiisa inaad gobolkan xaqiisa aad geed saarto waayo soomaalilan la wada leeyahay baad ku dhawaaqaysay markaad musharaac ahayd soomaalilaantii la wada lahaabaan maanta rabnaa jigasabaha haatay waa markii ugu horeysay ee shacabka gobolkani awdal iyagu dhexdooda isqabqabsi dhinaca horumarka uu soo kala dhexgalo maaha markii ugu horeysay ee la joojiyo horumar bulshada uu soo kordhayay balse waxa hore u jirtay in la hakiyey dhismaha dakadii lagu haya talina waxay ka mid tahay in gobolkani awdal guud ahaanba siyaasiyiinta ganacsatada aqoon-yahanaduba ay caqabad ku yihiin horumarka gobolkani awdal uu doonayo inuu kula jaanqaado gobollada kale ee soomaalilan waa nuux kadi talabishinka caalamiga star boorama